السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اسحبتين كسور بعد الشانل كان فضنا دي انا وقصب تا سبسكرايب ده هرمون الجوكت لايك شركه وانو حقينا شيخ لا لحجر با الما يقدر المدى يا ما اذا سو كبتي المهم مركا وغادو لبا بلود لا سدح بلود ايو علوشه كدمنيا مركا غلب انا حنوسن با وحي سو وعي ويل قرابدا اه اون حنون كايغا او شيغاي وحي يغو يري وحا جيره وداد حنون كاغا داوين كرا madadkii markaan u tagay aan waraystay wuxuu ii sheegay in naag jin ah ilmaha iga cunto kadib xirsi baan ku qorayaa buu igu yiri caloosha ayaanad ku xidhanaysaa marka waan weydiiyey waxaan ku yiri arintaas shariicadu maxay ka qabtaa wuxuu yiri way banaan tahay marka sheekh arintaas diintu maxay ka qabtaa horta jin caruurta la ayaa jira ama caruurta uurka ku jira cuna way sheegaan wadaadada daraaseeya jinka iyo jibanka iyo kutubtooda way ku qoraan musibiyaan iyo waxbaa la dhahabay dhahaano makaankay dhex fadhidaayo meeshaas ay ilmihii soo galaba disha allahu aclam laakiin way sheegaan talabaad weeye qardhaasta dhigideedu laba mid waaye in qur-aan ama adkaar wax la yaqaano lagu qoro iyo in waxaan la fahmaynin magacyo jin iyo wax kale lagu qoro haddii qur-aan lagu qoro ma la dhigi karaa qardhaasta mise lama dhigi karayo waa masalo khilaafiya ah oo ilaa xilligii salafka la ysku khilaafsanaa xaadiis baana soo aroortay daahirkeedu tilmaamayo inayna qardhaas oo dhan bannaanayn إن الرقى والتولة والتمائم شرك بالنبي صلى الله عليه وسلم يعني تفموينك وكوي شركك جاهلية تفجر إيه مديدة ده مديدة متغنى والنوع سحر كم ده وسحر كالنوع اللي راد عطفك سحر كالنوع عادتك اللي سكتش عليه سياجره kaasaa laga wadaa tiwalada waa madiiday dhan soomaalidu oo gabadhii ku diido baa wadaad baa wax kugu akhrin oo wixii baa taabsiinba way kaa daba dhicib marka iyo qardhaasaha buu nabigu sallallahu calayhi wasalam intuba waa shirki buu rasuulku sallallahu calayhi wasalam ma kala qaadin marka mid qur-aanku qoran yahay mid wax kale ku qoray ma kala qaadin waxaa kaloo xadiid kale ah mal callaqa tamiimatan falaa atamma allahu lahu في رواية فقد أشرك روحي قرداس دكتا أو كتعلقا إلهي أمر لما يستروح وشدديس رواية كان الشرك بوك عليهم حديث تاسون سوك للريبين بعسكنا يان علم بضن أو وحي ليهين أما قرآن هلقو قرو أما وحكا لهلقو قرأ قرداس شد هذا مشروع معها وحيكو حوتشين يان قاعدة لأسد ذريعة oo haddii la ogolaado waxay keenaysaa intii kaleete khaldanayd loo gudbo waxaa kale ku xoojinayaan qardhaasta marka quraanka lagu qoro jirka lagu xiro waxaa lala gelayaa musqushi meelihii wasakhaysnayd baa lala gelayaa oon quraanka ku habboonayn madhabkaasi waa madhabka cabdullaahi ibn mascuud iyo saxaabada qaar ka mid ah ay mareen inaysan bannaanayn qardhaastu xataa haddii quraan lagu qoro inay bannaantahayna wax daliila looma hayo midda labaad weeyaane qardhaas baan kuu dhigayaa wadaadku markuu leeyahay ood ku xidhanaysaa dhexda qardhaasta haddaad rumaysan tahay inay iyadu ay wax ku tari oo dhibiya dheef leedahay waa shirki ama gaalnimo haddaad rumaysan tahay inuu sabab laysku daaweeyo inay tahayna waxay u baahan tahay inay sabab daawo laysku daaweyn kara tahay in loo helo ama daliil sharci ah ama tajriba la helo ilaa waxaa jira daawooyinka la isku daaweeyo qaarna shariicada sheegtay qaarna tajaaribta bini aadamka wuxuu gaadhay in waxanka sidan haddii loo isticmaalo uu cudurka daawo ka yahay inta badanna wadaadada noocaasi waxa noocaasa dhigdhigaayay waa rag laba xiniyood oo shaqaysanaya waa rag shaqadu meesha ka gashay qardhaasoodaas ay dhigayaan kitaabadoodaas ay furayaan wuxuu day sheegsheegayaan wuxuugaagana waa kaa qaadanahayaan gabadha marka waxaan dhihi lahaa ilaahayna bari adkaartana akhriso muxuu ahaayo rabbigaana isku xidh
waxyaalahaasna muxuu ahay isaga fogow. Wallahu aclam.